shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta 300 oo cunug oo isku jira agoon iyo danyar ugu qaybisay dharkii ciida waaxda Nero ee degmada Cabdicasiis. Ujeedka shirkadda Somtel ayaa ah in caruurtani oo isku jira gabdho iyo wiilal ay si lamid ah caruurta kale u farxaan maalmaha ciida ee nagu soo fooleh. Hooyooyinkii iyo qaar kamid ah caruurtii dharkii ciida loo qaybiyay oo la hadlay saxaafadda ayaa u mahad celiyay shirkadda isgaarsiinta Somtel oo iyadu sanad kasta sidan oo kale ciida ka farxisa agoonta iyo caruurta kale ee ka soo jeeda qoysaska danyarta. maanta waxaan taaganahay xaafadda Nero waxaana loo qaybinaa dhar ciideed waxaana qaybinaya shirkadda Somtel waxaan leeyahay Somtel mahad aad iyo aad idinka gaarto intii soo dhiibtay iyo intii noo sahmiday iyo intii nasiinaysa iyo intii noo qaybisay shirkadda Somtel aad iyo aad ugu weynay mahadsantahay waxaan leeyahay hadeerna guulayso baabuur dhan noo taagan baabuurka bixin noo sida dhar gabdheedu noo sida kabu noo sida shaatiyaal noo sida surwaal noo sida wax kasto noo sida ma baana ka filanaynin maanta waxay noo tahay anagoo ciidna iyadoo soona oo 10ka u dambeysay haddana waxaan leeyahay waxaabay noo tahay maanta anagoo ciidna faraxsanahay maanta waxaan u mahad celiyeynaa shirkadda Somtel oo noo keentay dhar ciidaad intaan oo danyara oo waxba aan haysan u keentay ku soo sadaqaysata dhar ciidaad ee ka farxisay waalidkana waa ka farxisay hayeysana waalidkana waa ka farxisay ilmihina waa u farxeen sidaas ilaahay heedan kugu farxo وانا مهتسنتي مانت دريدا ولا خينا وانا وضع فرحسناي ما شاء الله Somtel وادعينا ان هرمر سر اي غارتو او فرحسنا ان درجد لسيو ما دا فرحسناي شركه Somtel فرحسناي دركا ايدانو كنتو فرحسناي ما فرحت اسو كوغن انو تالو حليمة عبد الله علي oo ah hooyo samafalad ah oo caruurtan isku soo agaasintay ayaa shirkadda Somtel ku amaantay garab istaaga aan kala joogsiga lahayn ee agoonta iyo dadka danyarta ah shirkadda Somtel waa idin duceyneynaa waana ku faraxsanahay ilmaha meeshan ay ku ciidseeyeen waa ilmo ilaa 300 iyo ka sii badan waaye way badan yihiin ilmaha marka xeeyad ilaahay khayr ha idin siiyo ajir iyo xasanaad aan la idin ka siiyo وإذين دعينا إيجون وإذين دعينا وأوجدان المهان وحن كلام حيد ومهد علينا يا ويلش المسؤولية ده قاعدين Somtel مركز هذا أمهد سنتين. ودبنتي مدح السوق جينت يحرير كددوينها كونفورت يبرتمع صومالي شركة Somtel مهد عمر عبد الله يا شيء إن شركة أي سنكلية كفا إيدين بالشدة بل سأي ديار أطهى إني وحكوا على سوق. أنا كوكيل شركة إزجارسيت Somtel maanta waxaa soo booqanay xaafadda Nero ee degmada Cabdicasiis kulankan booqashada maanta wuxuu dahaaran yahay inaan ciidsiino caruurta danyarta iyo agoonta ee degan General Nero waxaa soo gaarsiinay dharkooda ciida ah si ay maalinta farxadda ay ula qaybsadaan dadyo kale ee ciideysanaya ayabka maanta u keenay wuxuu ka kooban yahay dharka ciida oo dhameystiran tirada agoonta iyo dadka masaakiinta sanadkan ciidsiinayna waa ilaa 300 oo qofood oo ka kooban wiilal iyo gabdho waana sanadkii shanaad ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ciidsiinayso barakacayaasha oo aan rabno inay la qaybsadaan farxadooda iyo damaashaadkooda muslimiinta kale intooda dhan yihiin waxaan rajeynayaa inay maalinta ciidana farxadda ay kula qaybsan doonaan dadweynaha ku nool degmada Cabdicasiis waxaana u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel aan ka socdo waxa leeyahay sadaqadaas meesha ka soo bixiseen ilaahay ay idinka abaalmariyo shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa sanad kasta bisha Ramadaan aan furin iyo ciidsiin u sameeysa bulshada danta yar ee Soomaaliyeed maxamed soofaysan Shabeela TV muqdisho abka Dahab Plus oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shil Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Plus habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada